iyadoo marba markii ka dambeysay si aad kaaneyso xaaladda abaareed ee gobolka Sool ayaa gudiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ba qeyladaan u direen cid kasta inay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanadan. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha gudiga abaaraha gobolka Sool, Sheikh Axmed Maxamed Suleyman, isagoona ka warbixiyay deeqihii ay qaybiyeen muddadii koobnayd ay shaqeynayeen. Sidoo kalena Sheikh Aadan Weli oo ka mid ah gudiga abaaraha ayaa codsaday in dadka lala soo gaadho taakulayn degdeg ah. Magaalada Lascaanood, annagoo halka ku joogna xubnihii gudiga arrimaha taakulaynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Sool, waxaa baahida hadda degdeg ah. Guddiga oo muddo 4 bilood shaqeynayay, Ilaahay fadliga subxaana wa tacaala wuxuu qabsoomay hawlaha fara badan haddii aan soo koobo waxaa u suuragashay muddadaas guddigu inay dhaamiyaan booyado tiradoodu ay gaadhayso 2063 booyadood oo laga soo kala gaadhay guddiga heer qaran ee Soomaaliland iyo xisbiga kulmiya waxaa laga soo gaadhay booyado tiradoodu gaadhayso 1092. Ganacsatada iyo jaaliyada gobolka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo afraad waxaa laga soo gaaray 870 booyadood ayaa laga soo gaaray oo lacag ay soo direen aan ku dhaaminay. Shugayn booyadahaasi waa sahoro sheegay waa 2063 booyadood ilaa hadda inta noo soo gashay. Waxaa jirtay iyaduna Telesom oo dhaamisay ilaa 300 oo booyadood ayaa iyaduna jirtay. Biyahaasi hadda way dhammaadeen dhammaantood inta aan sheegayno 2 bilood. Waxaan leeyahay taqriiban muddo hadda 20 beri laga joogo ilaa 15 beri biyo la'aan ayaa taagnayd oo biyihii sidaasay ku dhammaadeen. Raashinka la soo gaaray waxa weeye gudiga heer qaran laga soo gaaray 4 bilood wuxuu gaadhayaa 17,200 oo qoys, 11,500 oo hore iyo raashimadii labadii raashin ugu dambeeyay ee Turkiga oo burka iyo saliidda ka koobnaa iyo kii Sacuudiga oo ka koobnaa 6 ayta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay biyo dhaamin degdeg ah oo aad iyo aad u fara badan meel walba qeyrada 24 saac. Telefoonada ayaa iska dabadhacaya cid alla cidii ganacsatada ee jaaliyada maaragtay dibadda gudiga heer qaran cid walba oo maaragtay samafalayaala waxaanu codsanaynaa cid walba meel kasta ay joogaanba in biyo dhaamin degdeg ah Ilaahay raxmadiisa inta ka imaanayso in nalala soo gaaro. Iibsan karayn oo biyihii iibsan karayn oo waxaa ku bilaabmay inay xoolihiina u baahdaan inay dadka wax la cunaan. Dhulka qaarkood oo aanu eegnay neefka xoolaha ahi qofka raashinka cuna ayuu agtaagay, markaa markuu neefku raashinka ayuu isa soo agtaagayaa isna markuu ogaaday meel kale wax laga cunaa inaysan jirin. Markaa waxyaalaha yaab kale taasaa ka mid ah. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa xagga biyaha oo markii hore ilaa intii abaartu bilaabatayba biyaha aad baa loogu dadaalay inaan biyuhu kala goyn. Murid Cali, Star TV, Lascaanood.